مفتي وقامين وزيرك وزارة داريمها قدها هي أمنك قرنك جمهورية سومالي لان محمد نور عرال الدور هي سوقها لمقالة عينبو awfti wasiirada uu ku qorgalay dhibaatooyinka ka dhacay Aynabe lagu dilay taliyaha sirdoonka ee gobolka Saraar isla markaana lagu toobsaday jeelka dhexe Aynabe lagala baxay maxaabista wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Nuur Arraale Duur ayaa wuxuu shir ballaaran la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan wasiirka wuxuu madax dhaqameedka iyo uqaasha ka soo jeeday dalkii falkan geystay ku booriyay inay sida ugu dhaqsaha badan xukuumadda u soo gacan galiyaan dadkii falkan ku kacay sidoo kale uqaasha deegaanka ayaa iyagu wasiirka wacad ugu maray inay soo qaban doonaan dadkii falkan geystay ee maxuu xayay heladiisi ama magaalada Burco kula kulanay maanta ma odayadan iyo beesha mahor fadhida waa beeshii dibgeystuhu ahaa ee waxna jirinayo waxaan isla garanay wada hadal dheer garabshiyeenay ka bixiyeen wixii ee meesha ka dhacay sidee ruuxiyeen la muujiyeen waxaan isla garanay inay wax ka qaban doonaan oo la soo gacan gelin doono insha allah intii dhigtaa geysatay gacanna ay ku siin doonaan hay-adaha cadiga waxaan u qoondaynaa rag hawsha la garaayo oo ku taageeraayo oo laga dabagalaayo oo hay-adaha amniga ay wada shaqayn doonaan ciidamada kala duwan ee magaalada degan si gaara waxaan farta ugu badnay wixii halkan ka dhacay xabsiga ka dhacay iyo hawlihii socday inaanay shaqaysku lahayn oo laba kala fogaayo ayn tani ahayd shil dhacay oo aan laga tashan lagu tashan laakiin dad wax magaraysa sameeyeen dadkaana insha allah in ilaahay idankiina soo falkaa geystay sidii aanu usoo qaban lahayn ee yacni aanu sharci gabar keeni lahayn ayaanu annaga cugaa haddaa mahay cugaasha iyo dadka waxgaradkaaba ee gobolkaba yacni arrintaas ayaanu ballan qaadaynaa hay fal bay ahayd si aan laysla ogeyn ku dhacay qadar lana ku dhacay waxaanu ogeyna maaha adigoo raalliya waanu idii doonaynaa ninkii ugu dambeyntii falkan lagula baxay maxaabiista ayaa iyadu fududeysay dhismaha saldhiga dhexe Caynabo oo muddo 20 sano burbur uu ka muuqday iyo jeelka dhexe oo aan isagu dhammaystirnayn xukuumadda dhexana ay ka gaabin sidaa u dayactiri lahaa saldhigan dhexe iyo jeelkan Caynabo Maxamed Bashiir Nuur Greeg Home Cable TV.